magaalada Burco maanta waxaa si rasmi ah uga furmay carwada bandhigga buugaagta Burco oo sanadkii labaad ay ka qabsanto magaalada Burco. Bandhigga buugaagta Burco ayaa ahmad lagu dhiirigeliyo akhriska iyo qoraalka si sanadlan uga qabsanto magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay abwaano, qoraayo, aqoonyahan, dhalinyaro iyo sidoo kale tamarta sharaf kale. Ugu horreyntii munaasabadan, daafurka carwada bandhigga buugaagta Burco ayaa waxaa ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyey bandhigga buugaagta Burco iyo sidoo kale ujeedadiisa. Qoraa Xasan Cabdiraxmaan Indhacad oo ka mid ah dhalinyaro si iska wax u qabsa u diyaarisay madashani. Dabcan bandhiggani waa bandhig aqooneed loogu talagalay in kor loogu qaado akhriska iyo ogaalka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda ku dhaqan magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Bandhiggani waa bandhig ay nagu talagalay inuu noqdo bandhig aqooneed saameyn ku yeesha, isla markaana wax ka bedela habfikirka bulshada Burco. Dabcan bandhiggu wuxuu qabsoomay sanadkii labaad. Sanadkii hore waxaan qaadanay hal gudhig ah hiilka hibooyinka, sanadkana waxaanu qaadanay hal gudhig labaad oo ah akhris iyo ogaal. Markaynu ka hadlayno hal gudhiga aynu qaadanay ee akhris iyo ogaala, waxaynu ugu talagalay inaynu ku lafakurno isla markaana aynu iskula faahfaahino warbixin fara badan oo ku saabsan akhriska iyo muhiimadda uu leeyahay. Geesta kale waxaa munaasabadan ballaadhan ka hadlay quraaga weyne Cabdulle Xaaji, Abwaan Yuusuf Shaacir, Hal Abuuro, qorayaal iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan. Waxaan dhammaantoodba tilmaamin muhiimadda bandhigani oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Anu mahadnaqo ciddii soo abaabushay ee diyaarisay madashan quruxda badan leh ee maanta ah bandhiggii labaad ee buugaagta ee Burco lagu qabto ama Togdheer lagu qabto. Ujeeddada aan sugu nimidnana waxa weeyaan in wax la qoro uun maaha, waxaa ka horeeya in wax la akhriyo, akhriska wax walbana ka horeeya, akhriskana waxaa ka horeeya waxbarasho hore oo dadku in qofku wax soo barta ah. Akhris iyo ogaal oo maanta ay halhees u yahay bandhigga labaad ee Burco, akhris marka la yidhaahdo wax la akhriyo ayaa waxna la ogaadaa ama wax la bartaa. Kolka anu waxaan odhan lahaa oon yacni maanta aan leehay, akhrisku waa inuu noqdo wax aan laga daalin dhalinyaroy. Haddaad wax akhrido, ogaal ayaad u gudbaysaa. Ogaalku waa maxay? Waa cilmigii iyo waxbarashadii dhannaydba ayaa buugta ku jirta. Waxaad celinaynaa soo dhaweynta iyo kulankan book fair-ka ah, sidoo kale waa bogaadinaynaa dadkii soo qabanqaabiyey. Akhriska iyo qoraalka labadaba faa'iidadooda dee diintuna way ka warrantay, waana la ogaaday waayarag ahaan. Marka wax la qorayo bugaagta had iyo jeer waxaa lagu kaydiyaa, waki ninkii sheegay yidhi waxay la qoraa quruuma hadha. Reer Burco waxaanu kula talinaynaa iyo guud ahaanba dalka in aynu noqono in wax qorta iyo in wax akhrida, oo weliba wada qoraa noqon kari mayne, aynu wada akhriste noqono. Burcooy waxaa inoo ballana wax qoris iyo wax akhris. Waanan u hambalyeynaynaa guddida qabanqaabisay barnaamijkan qiimaha leh ee la oran karo waa furaha horumarka dhalinyarada iyo aqoonta halka laga galo oo ah akhriska. Haddii aan waxba la akhriyin, sida wax loo ogaado ama wax loo bartaa aad bay u adag tahay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa inuu akhrisku yahay mar walba ka ugu horeeya waxa uu Rabbi subxaana wa tacaala noo wacdiyey aayadkiisa quraanka ah, waana aayadda koowaad ee soo degta oo malaku Jibriil ku lahaa nabiga sallallahu calayhi wasallam, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Haddii uu jiro akhriska wax ka qiimo badan waa lagu hubaysiin lahaa, balse maadaama yahay kelmadda ugu horreysa qoomkeena sharafta nagu soo degta ay noqotay akhri, waxaan oran karaa akhriska wax ka qiimo badan oo adduunka gudkiisa yaalla ma jiro. Anigoo jecel oo dareenkaan ula hadlaya hayla in degmadu horumarto oo akhriska iyo ogaalka la dhiirigeliyo oo gobolku la siinmo gobollada kale, degmadu la siinaato degmooyinka kale, wax dheeraato insha allahu. Waxaa tahay ruux tatama, waxaa tahay ruux tashada, waxaa tahay ruux tirtira, waxaa tahay tiir dhacaa adduunka ku taagsan kara. Dhalinyaradan qoraalka iyo akhriska mid baan kula dardaarmayaa, waar waxa qortaan wixii Soomaaliland u dana, wixii qaranka u dana, wixii u dana gobolka Togdheer. Inay noqono bulsho qoraalka iyo akhriska runtii u soo jeeda waxay naga caawinaysaa
in aynu ka guurno hadlaannimada una guurno bulsho dhigaal leh oo waxa ay sheegaysaa runtii qoran yihiin. ugu dambeyn daafurka carwadan bandhigga buugaagta burcaya waxaa ka hadlay xildhibaanaya sidoo kale ee gudoomiye ku xigeenka gobolka Tugdheer waxaana ay bogaadiyeen bandhiggani run ahaantii qoraalka iyo akhriskuba waxay la dagaalamaan jahliga jahliga marka qofku uu la dagaalamana ee aqoon yeeshana bandhig sidan oo kale uu sameynaya dhalinyarada soo qabanqaabisay ee ka shaqeysay ee ka faa'iideysayna waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin annagu waalidiin hambalyeynayna waa soo dhoweynaynaa munaasabadahan sidan oo kale waa munaasabadaha iyada diilada dhalinyarta soo kicinaysa siina dhiiri gelinaysa haddii horumarkooda iyo haddii akhriskooda iyo haddii qoraal tahayba dhalinyaro runtii aqoonyahana oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa baryahan iskutashi iyo horumar iyo firfircooni ayaa baryahan ka socda gobolka Tugdheer. Waxaan rajaynayaa inay sidii lagu yaqaanay dhalinyarada reer Tugdheer iyo Tugdheer qiimaha iyo taariikhda ay Soomaaliland ka lahayd insha Allahu tacaala inay soo update karaan doonaan biidillaahil kariim. Bandhiggan buugaagta Burcay maanta sida rasmiga uga furmay magaalada Burcay xarunta gobolka Tugdheer ayaa socon doona muddo 3 maalmood waxana lagu soo bandhigi doonaa muhiimadda akhriska iyo qoraalka buugaag kala duwan iyo sidoo kale cilmi baaris la xiriira muhiimadda akhriska iyo qoraalka. Waa Khalid Bakayle wararka fogaanka xorta ee Star TV Burcay.